adi ii sheego lacala helicoptera nigu la qaado lacala helicopter helicopterka bag suu dheesi meel oo bargaab u jirto 5 kilometer oo saxare ah anigu la dejiyey unukaa lama cag oo 3 layaal biyina waan ili siiyey kabacdi waxaan ili dhaaq sheego oo beeb qabo maan igu dara maya milan kuu sheega suuama maya ajagis 5 kilometer markaad aad socotiin waa meel oo libaax galaan ah afka allah ku naqaca waay libaax naga dhaaf kilometer kale markay ku dirtiin waraaba fadhiyo shu naxariixo oo sheegoon ii dheer mo 5 kilometer haddii ku dirtiin jibisa baana abduqaadir ii shufeertiiso saxwaan cawala ku soo riyo 2 kilometer dhamman shabeela joogo maalaallah ajagis maxaa suu bilaad cagdinaaamurug waxa idin leedbaheeknacaykaban sheego aan safar oo la galaa oo siiloo joogo beeba kusoo degaayo waxaas cuna leh rawo sheego maan iska ilaaliyaa شوال ما اسكي الاليا لواح ما اسكي الا يا اسكي عمرو ساس ما ينعدي صح واحد كان انا بقى عبسه ملاي عمل انا يجي جيب كذا مك عبسه يا هير برجان ما في عمل دقنا ما ترى هيا اما انا الله لا والله سو احنا ما بحينا راني مكتاه انا عدي ماشي اساس او عبسيس المواد يركه وشن جركه ويك اول لوتان اي سو دحمران انتس او اري ودان اري eriyay ku dajaan maayo magaalada tahay unuga baan ay waa ka saayan libaax iyo shabeelka iko waa ka saayan unuga man ka saayan unuga man ka saayan waa ka saayan iko iko waa ka saa adina ani allah man ka saa waa braadna ya ka kis bisay ka tan ya adina libaax ko waa kursa aja saas ko kursa oo sho afka ala kun may mahsi kursa ma atar ma imarsam a'udhu billahi umru libaax